madaxweyne ku xigeenka galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb waxa uu kaga qayb galay xuska maalinta haweenweynaha adduunka ee 8da Maarso. Wariyahayaga Maryan Mire ayaa warkaasi noo haysa. Maanta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug munaasabad lagu xusayo maalinta haweenka, waxaana ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka ah, wasiirada wasaaradda haweenka maamulka galmudug xildhibaano, wasiiro, madaxweyne xigeenka maamulka galmudug maxamed cabdi xaashi carabe. Halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada ee degmada dhuusamareeb axmed xasan, waxa uuna ku booriyay haweenka soomaaliyeed inay sii wadaan dadaaladooda. Maantay waxay inoo tahay farxad aad u weyn. Waa maalinta haweenka caalamka, waa 8da Maarso. Waxaan leenahay hambalyo haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii haweenka galmudugna maanta waxay u tahay farxad aad u weyn, maadaama ay ku dabaaldegayaan guud ahaan galmudug, gaar ahaan caasimadii galmudug. Farxadda iyo maaragtay hambalyaynta kadib, runtii haweenka adduunka ama haweenka Soomaaliyeed waxay uga jiraan caalamka ama Soomaaliya ama gaar ahaan galmudug waxay uga jiraan baal dahaba. Waxaana lagu xasuustaa halgamadii kala duwanaa, hiigsigooda dheer iyo hanaqaadka mar walba ay jecel yihiin. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay cibaadashiina oo ah xildhibaanad ka mid a baarlamaanka galmudug, waxayna sheegtay haweenku inay shaqooyin wanaagsan hayaan, diyaar u yihiin dhabdhabarka ururka haweenka ee galmudug ee caasimada dhuusamareeb, ayagoo ku midaysan halganka qawaarijta kana saari doonaan inta ka dhiman Soomaaliya ama dalalka galbeed ee ka haystaan. Horboodi doonaa oo hor socod doonaa balana ku qaadnay intaan noolnahay, inta gobolka galgaduud qabaarsha ku dambaysay inaan ka saari doono gabdhaha marka galmudug ka dhiman gobolkan ee haystaan nimanka. Wuxuu sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay wasiirada wasaaradda haweenka maamulka galmudug maalinta 8da Maarso oo sanadkaba hal maalin la xuso. Waxa ay sheegtay haweenku inay horumaro kala duwan ay sameeyeen. Waa maalin ay gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha weynweynaha adduunka ay u istaagaan, u dabaaldegaan. Dabaaldegaas macnihiisa waxa weeyaan sanadkan waxa noo qabsoomay waa la yaqaanaa gabdheena reer galmudug, wadajirka galmudug, inaa maanta halkan ku wada ciidno ayaa galmudugu qabsoomtay. Sanadka dambe reer galmudug maxaa u qabsoomi doono? Gabdhihii oo wada shaqeeya, gabdhihii oo xildhibaano ah, gabdhihii oo wasiir ah, gabdhihii oo shaqo helay, taasaan ku xisaabtamaynaa. Marka waxa weeye xusku macnuhu ku fadhiyaa, macnahana waxay yihiin sanad kasta sanadkiisa kale inaa dhaan haya maxaa noo qabsoomay, maxaase ragga weydiisanaa. Hadda waxa waaye labadeenni maamul galmudug oo midowday maamulkeen ogaahay in lag yeela la dhisahayo xildhibaano iyo wasiiro iyo agaasimiyaal lagu dirahayo madaxweynahayga iyo halka ay hor fadhiyo haweenka qoondadoodii bannaanka in layska keeno waaye yaa lagu qaldamin. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug maxamed cabdi xaashi carabe oo ugu hambalyeeyay haweenka maalinta 8da Maarso. Waxaa sharafi ah maanta inaan kala soo qayb galo xafladda 8da Maarso oo ah maalintii ururka haweenka adduunka oo runtii maanta meelo badan